kalamaane intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaane hedeera ken hedeera ken hedeera ken oray usfane may hadadi deera dirame raisoo dal ka madaniyo waa ka tariya haa shumarabe hedeera may hadadi deera dirame raisoo in waxaan leeyahay maanta ila meereysadii uu sawir soo dhamaanaysa ila meereysadii way soo dhamaanaysa la isla meereysan maayo aan ku bilaabo salaanta islaamka kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawade si aanan loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan likta ha nagala masuugin likta ha nagala masuugin kusoo dhawow youtube channel keenani si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar channel kan ne waan ku idii kalamaan ma dhageysatay war nagatay oo maxaa dhacay mar dambe su'aal ima weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay maltiray wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay law waranagu hore u goone aqoonsiga doolina adna habartayni ninkii aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jira aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war baldad kan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leedahay aryana kala maanay bariga waa ducay raba ee aamiin dha ilaahow darajadaada dulqaadkaaga iyo awooda daryeelnagu sii dhamaano waxaan nahay duul islaane allow dambigeena saamax ilaahow dhiigi daatay dawiya nabad noogu doori ilaahow xaq u dilaaco tusha sare oo ka nuuro baacdi waligeed korreyso dulmina oo hoos ahaado allow dambigeena saamax ilaahow dhiigi daatay dawiya nabad noogu dalkeena olada dalkeena olada dawiyo nabad waarta allow nagu doori dalkeena olada dawiyo nabad waarta allow nagu doori yaal jeeda abdulla wararta intii ducaa aamiin laakiin maalmahan dalka taladiisi waxay taala magaalada dhuuso mareed madaxdii oo dhan waa isugu tagtay heer gobol iyo heer federaalba shirar gargaaran ma aha shirki wadareed weli ma bilaaban baa la yiri ajendaha cidda samaynaysana lama yaqaan baa la yiri marka war iyo bucaalna ma haysiina geedkan u baa iska fafadhidiine hurdada ka kaca war hees hore waxay ahayd shiroo danta gudu suureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii shar wadow shib naga dhaha wadaynta dhuusamareeb inay ka shidantahay waa ognahe shib naga deh shaydaan buulo shib naga deh shaydaan buulo warnimaya wareer kalmaan oo hoos keeran laga teenaan siin la taliyoy madawiina ma arta madawiina ku higeeg ma arta reisul wasaare ma arta madawiina goboleed ma arta gudoomiye gobol ma arta walaa dhomba dhuuso mareeb aan iska seedeen may ka aale intii geedan oo injigan bogdi bogeysan fidiidan magaala madaxda bayno dhuuso mareeb la ku yelo madatooyadiisan gordaasayn meel sarti ee laga teega oo magaala madaxdi miyaab xamar loo diitan yahay ar hadda taasu warmeel alay meeshi kala kacsan oo shidan madaxtooya war maxaad iska waalaysan madaxweynuhu geed hoosti hadduu seexdo bartaasaa madaxtooyaahe madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ee good hoosti seexahaya waana madaxtooyo ma haasu arrintaas looma dhama war madaxweynaha ayagii muuse biixiba waa kii beerta dhex seexday iyadaana noo madaxtooya ahayd war ma haysiina dadka deegaanka dhuuso mareed geel ay hadba keenayaan oo ay leeyihiin wafuudo imaanaysa oo qala aryaadaha dadka reer galgaduud horta geel badan ahoo gacantoor furna war geel iska gowrac maahe ma kii Australia helen abo hadaan le waxa hore loo yiri ciidda uma hela qaad waa ka dhamaata wareedha waxaan idin leeyahay mar hadaan daliilkii murtida cididanaynaynin oo muusig laga door bidiyo dumarka heesaya gabadha wadaa daa yiridda una way tahay hayeeshee damirki iyo aqligu way idirayaan duruufaha markaan eega iyo dawladnimadeen ayun baan waxaan diidanaa dib ugu laabtaa dabkii shalayta lagu soo gubteen laga daweynay
sameeyay iyadoo kor dir diiran oo dubanyadii siile mar labaad ina dalag dhaxdan weyla duqoniimo waranuna waxaan inta ku dari laha danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka oo daawo dhigata umadi dawlad noqota dawladnimo jir dawladnimo joog daacadii ma hunguude daacadii ma hunguude aryaanaha aniguna waxaan ku sii dara oo dadkan yu dollar lacageed dastuurkiyay ka doorbideen dadkan yu dollar lacageed dastuurkiyay ka doorbideen anna waxaan ku sii kaba nacwiisada cadeed oo mininkaaga hortiisa markii leed ku wareesay tuug meeha maraayo isha milaca ku siiyo markiiba aqaato suuqa maanbooli dhexdiisa adigoo murugaysan isagoo milfi haayo midigtaada casaaro malinkoob isii markii la bilaabo gacantaada marooji muska feerula saar maxaad iigu tumeeyo mar masiica keen abu anna waxaan ku kawa mukulaal bis maqleed madaxa la dhabaa iyo marjeega agtiisa warwar ma haysiine marka geela loo hoosaad garayna u heesaane shirkii dhuusa mareeb weli ma furmin fartaa la isku taagtaagay ayaana la yiri gudoomiyaha gobolka banaadir shirka ku biiray ayaa la yiri war muxuu maayir shirtaga tibihiin ma dhan uma xirmaane war naga tag umar finish maayir waa ka weyn yahay waa madaxweynaha banaadir state war nimay waa anigu waxa maqli jiray soomaali waa qaran haye balse ayaamahan siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa haye garow waxaa ka soo leeyahay shir ay leeyihiin xisbi liiraada ka hawdani gudoomiye u yahay haye waxay leeyihiin qaranka budlaan aan horumarinayna haye marka anigu waa yaabanahay goormay budlaan qaran noqotay soomaamul goboleed maaha war adeer taas oo ka soo daaheene qaranka Soomaaliland ba ka horreeyay war Soomaaliland Soomaayna kuwa aqoonsiga u doontay Taiwan ar Taiwan naxaad ka sheegay xildhibaanadoodii kuwa kuraastiis ku tumaayay miyay san ahayn war hadda ka hor ciraba oo ki baashi sabaxday war filinyaalka sasan adduunyadaas ka sheegay waytan Soomaaliya la ka daawadi sababtoo ah kuraas ku tumaa xildhibaanada Soomaaliyeed bilaaween abu anaga xildhibaanadeena mar hore kuraasta boolo loo ka tiineyno qartab war ardaydii magaalada Baraawe ee imtixaanka dugsiyada sare ka qayb gali lahayd maalinta koowaad waa ka baaqday la yiri barabar amaan darada darta tanka waa lagu qaban waayay marka dawladda Soomaaliya diyaar u dirto ardayda waa la soo qaaday Muqdisho la keenay warbaraawo ma aha meesha madaficda ay shabaab ku garaaceen waa deegaanka Jannada dad shacab aan ku dhaawac ma la yiri war dawladda sabtiil hay doorasho qof iyo codan qabanayna warimay war ma haysiine af Soomaaligi waa batay waxaan ku soo biiray waan ka wataa qoftiyay nambarka igu daqar waan kugu haysta haygu adkayno yaa laga dareemayaa qey waad sidan tahay adaa lagu dhahaa waa diyaarsan tahay waa kala kacsan tahay waa isku ka dhiiba kar uga bax iga dhisno igu qaadano ku yaa saaxiibow qof culus ii daadiniyo iga dabagee habadda igu qabo iga dhammo ka dhacno igu lambari waa kugu daqranahay jiqay igu tahay waan dufay taasi baa u taalo ha uu soo doontay baduu galay magaalku ku jira jeebkiisa qoslaya uu baxsan yahay timuhu daystay cirkuu galay uu daaya ducadii ma timid naftay dhigeen taalantii uu leeyahay gabka dhahano saaxiibo waxaad ka tagtay iga bootino war adigana waxaad ka tagtay roobkay kugu tahayno war waxaa kaloo ka tagteen ila meerayso war waxaa kaloo ka tagteen waan waranay aryaanaha waxaa kaloo ka tagteen iga dhis baby war waxaa kaloo ka tagteen saaqaas ay gelin war waxaa kaloo ka tagteen jajabkii dibno war waxaa kaloo ka tagteen abow laba dhagax ii gelino war xarfaane waxaa kaloo ka tagteen eberta iga ilaalino war nimayo waxaa kaloodna ogeyna waxaan sameeyay hees waalan waxaa la saaray laxan waalan waxaa lagu tumay muusig waalan waxaa qaaday fanaan waalan waxaa la saaray youtube waalan waxaa daawaday dad waalan hayga waalino war hadii uu damal joogo dadku waa tashadaa dood un baadna wadaane damciina bal sheega dheeraadheer aabba waxnu sin yahay allaha caafiyo dhaktar baan rabaa inaan u wada aabe allaha u naxariisto adeer aabba ma dhimana wuu jiran yahay baan ku yidhi allaha u naxariistan aanna ku yidhi maxaa ka wadaa dhaktar sawkii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha ee haddana faylka dheer loo gelayay sow maaha nacam ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine toban dhiig toban dheecaan kombyuutar raajo
iskaan iyo wax kale la sheegi karin ku diray Soomaaha Allah ilaahay ha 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 ee markuu intaad haysatayba ka wada xanyuubiyo hadana dawo farmashigiisa taala lana tayaatan suuqa taala kana qaalisan ku si qoreey ma waasiibtay hadaba walaalkay Allah u naxariisto adeer waa yaabar haye dhaqaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis dareen waa ku weyno oo kaliya ma xitaa ku ajnabtan oo yimid iyaga keenayo waa isku mid yaasinka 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 ay ku maamada fere kanjelo forget muran fariis qam qamsi faydhowr ka maskaxda hormaanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ka hadleen intaasan ku soo koobay ayaana sifadina ganga ganga madheen waraagi dhaxgelin warkii abdudduux yusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yiraahday inta jidadku xiran yihiin ummaduna jarriban tahay juuhuna dacayaan haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan hoose soconaya meel xun buu naadaya warkaan aniga abdulla xalay tirinaba ka weyn jidadkan la xiran maayo tiri waagu lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaabadane intaasan ku soo koobayna ayaan nasiib badin amar wax kalaam waa ka dharagna nagu kala wada maha warkaan wax kalaam huwa maha daawade si aanan loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel ke